أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دواد ورقة هبين ما أعلن سيدة ميديا وا هبين ما تلادة سوق اللي سوق دبا حساسي اينا سو سعود فضلاً نلاتشوك قل بيلي قل بيلي قل بيلي حق حساسية علي جاب كجري أول لغا عليي قرون كآذن عدد إيا عدد كدن بيسي أول لغا ديها ساهاتي جاب حوغن أيا سوغاري إيا نيا جاب آدو حوغن قف كستا أو نعم ليا أو أهاشان تيسان إلا صور دافي أما أو شخين جري دوهاني محمد عبد الله فرماجو إيا دلاغ وقسل فهد ياسين حاج داهر وقدن بين تيسي وين أيا أبه ديليان الباب دا أيا كسو حيرين أيا شالي قدوم يكو حقين كي كوبا دي بارلبان كفدرال كسوماليا أو وح بدن أسمي يي دوهاني فرماجو ayaa asigana garoonka loo diiday maantana Cali Jaab ku jira oo jikada ugu jiro dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu isbiday in uu qatar yahay isla markaasina ciidamo culus ayuu geystay garoonka hase ahaatee gabi ahaan buu laga diiday xilibaan mahad salaad ayaa isbuucyo ka hor ka duulay garoonka aadan cadeey magaalada Muqdisho asigoo 100 askari watay isla markaasina si nadiif ah ayuu uga duulay garoonka aadan cadeey waxa uuna ka digay dhusamareed hase ahaatee 20 iyo dhowr askari ayuu watay Cali Jaab ku jiray ayagina waa loo diiday calaalkiisa ayaa baxaya gudoomiye ku xigeenka koobaad ee dhanka amniga ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali Cali Jaab ku jiray ayaa maanta laga ciliyay garoonka diyaaradaha aadan cadeey magaalada Muqdisho Cali Yare iyo ciidan uu watay oo ku wajahna magaalada Guraceel si uu magaaladaasi uga sameeyo olole la xiriira dhanka kursiga 147 ayaa loo diiday inuu garoonka ka dhoofo ciidamada nabadgelyada ee garoonka aadan cadde ayaa u diiday inuu ka dhoofo garoonka waxaana ugu dambeyntii baaqday safarkiisa oo si weyn loogu diyaar garoobay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud siday ogaatay warbaahinta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa ka dambeeyay go'aanka Cali Yare lagu diiday inuu ugu safro magaalada Guraceel madaxweyne Qorqor oo raba inuu kursiga 147 siiyo xilibaan mahad salaada ayaa kooxda farmaajo ka codsaday in la celiyo Cali Yare Cali isagoo ku andacooday inuu wato ciidamo badan isla markaasina ay suuragal tahay inuu qalqal geliyo doorashada ka dhici rabta magaalada Dhuusamareeb farmaajo tiimkiisa ee kooxda Nisa ee garoonka ee shalay cilisay muuday ayaa ayagana maanta celiyay Cali Jaab ku jiray Cali Yare oo la hadlay idaacadda mustaqbal ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu baaqday safarkii uu ku tagi lahaa magaalada Guraceel balse ma uusan faahfaahin sababta keentay baaqashadiisa toddobaadkani ayaa la filayaa in doorashada kursigaani ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb waxaana madaxweynaha Galmudug ka go'an inuu kursigaani ku soo baxo xilibaan mahad salaad oo 4 sano la soo dhaafay ku fadhiya kursigaani isla markaasina si weyn u garab taagnaa Qorqor Cali Yare oo taageere iyo guul wade u ahaa dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Fahad Yaasin ayaa haddana u muuqda inuu waayay kursiga 147 waxaana muuqata in kooxda nabad iyo nolol ay garabkiisa ka baxeen xilli uu aad ugu baahnaa si kastaba ha ahaatee kooxdaani manaxayaasha ah ee shacabkii Soomaaliyeed xasuuqay miyaa u daahaya qof nacamleeyo u ahaa isla markaasina dana gaar wato albaabka ayaa laga soo xirtay bannaanada ayuu ku ilmeynayaa caawa Cali Jaab ku jiray dhinaca kale musharax u taagan kursiga uu rabo Fahad Yaasin Haaji Daahir oo ku duceystay in la soo diro malaa'igta dagaalka Badar musharax sheegay inuu u tartamayo kursiga Hob Eber 86 oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in doorashada kursigaasi lagu gudbay caqabado hor leh oo aad u culus musharax Khalid Muhammad Gaabane ayaa sheegay in kursiga uu isku taagay si gaar ah loogu xiray la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasin Haaji Daahir si loogu boobo kursigaani musharaxiinta kale laga hor istaagayo inay isku diiwaangeliyaan kursigaasi waxaan u taaganahay kursiga Hob 86 oo la rabo in si gaar ah loogu boobo dilaaga qosla Fahad Yaasin Haaji Daahir sidoo kale waxa uu sheegay in Fahad Yaasin uu diyaarsaday ciidamo aad u fara badan kuwaas oo ka dhiganayo ergada soo dooranaya kursiga waxa uu sheegay musharaxaani inuu u bareerayo qatar kasta oo ku wajahan tartanka kursigaani oo ka mid ahay kuraasta ku jirta qorshaha xasanad u helidda saraakiisha Nisa musharax Khalid ayaa ugu dambeyntii sheegay inuu u duulayo magaalada Baladweyne si uu uga qayb galo kursiga si gaar ah loogu xiray Fahad Yaasin Haaji Daahir isla markaasina ugu heeliyo cadaaladda sida uu sheegay si kastaba waxaa saacadihii u dambeeyay isa soo tarayay qeyladaanta ka taagan kursiga sumadiisu tahay Hob Eber 86 oo si gaar ah ugu xiran Fahad Yaasin si kastaba ha ahaatee musharaxaani ayaa gabi ahaanba sheegay in aan marnaba beesheyda ogolaan doonin in kursigaani loo xiro Fahad Yaasin Haaji Daahir oo ah dilaa weyn oo ummadda Soomaaliyeed nafta u keenay
فضلاً دب أدور كيني هوري إيه عالان سيد الميديا حوك حساسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي الله دور تيح اللي بان نمو إيرساس آدو حوغن أولاق الرذي مقالة دوس مرهب مشرح عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي أياكو صوب بحي كورسيقا هوب بقل صدوني سيدة دوساك الدورة شديسة لقبتي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي آهو قاميه معارض كأشان تيسانا إمام الكفرماجو عدادس حوغن ساري أيالا كل ما يحد قدوبية كلا دوان أو كدنا حقوق ديسا موادن مو إيادو دماتي سانتي لاوكم طوان إيادو دي هوي جيسا لاوير ري لغونا ديلي خار كميد أهي إلا لدي سقاس كأهيس لماركاسين كبهو دلوغو آسي إرقادة هب بقل صدون يسيدة أيال دمان تودو عودي ييهو قامي ياحس بيقو ديجير عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي أهنا مشرح تاغن حلك مدحتين مدى صوماليا كدب ماركي أي ترتنك كتناسو شي نعيم حسين علي waxaa magaalada Dhuusamareebis qabsaday rasaas xoog leh oo dabaaldeg ah iyadoo hub kala duwan kor loo ridayay howlka doorashada ayaa mar quraays qabsaday farxadda isla markaasina dadkii oo idil ayaa aad u wada farxay magaalada ayaa gabi ahaanba laga riday rasaas xoogan ayagoo u dabaaldegaya Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame sida uu shaaciyay guddiga doorashada ee Galmudug Naciim Xuseen Cali oo la tartami lahayd Cabdiraxmaan ayaa ka tanaasushay tartanka kadibna waxaa Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur loo qaaday cod gacantaag ah isaga oo helay 86 cod oo dhammaan ergada soo xaadirtay ah guusha Cabdiraxmaan ayaa dabar jab ku ah filla Soomaaliya oo dadal kasta sameysay si ay kursigaani uga reebto maadaama uu ka mid yahay xubnaha ay sahayaan farmaajo doorashada ayaana sii socotay waxaana lagu dagalay kuraas kale oo halkaas lagu dooranayo kursi ka mid ah kuraasta waxaa sidoo kale loo xiray Cabdullaahi Aadan Kulan Jiis Mareexan oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee Nisa kaas oo ah hob ever afartan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waana dambiile loo haysto dilkii Allah u naxariistay Igraan Tahliil Faarax doorashada golaha shacabka Soomaaliya ayaa dardar ku socoto waxaana uu qorshe u yahay in la soo gabagabeeyo ka hor 25 Febraayo ee sanadkan 2022 hadii kulan Jiis Mareexan uu ku soo baxo doorashadani waa baarlamaankii ugu xiisaha badnaa uguna qatarta badnaa oo ay soo fadhiisan doonaan دوهاني فرماجو حسن شيخ محمود عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي كولن جيس بريحان ياسين فري صادق جون يقدوميها دايني لمستر جعفر دينا عكالة تاليسك بوليسك صوماليا او شاعية سبب تيمود دي لوغو دي دي انو كباحو قرون كديارة ده هادن عده افايانك عيرم لبوليسك صوماليا عبد الفتاح هادن حسن او لهاد لي ورباهين تايا فافاهين كبيحيي اسر تاجي شالي لغو سميي قدومي كوحيجين كوباد ايه قولها شعبك عبد ويلي شيق ابراهيم مود دي او لو دي دي انو كباحو قرون كادن عده مقالة مقدشة حلي او كسي جي دي مقالة براوي عبد الفتاح هادن ايا صوب تكو شاقي ان قدوميها او وطي عيدما اد او فربادان ايا خوب ادو حوغن تاسينا اي كنتي ان لغا هور استاقو ان او عيدما داسي كالبحو قرونك ادن عده سيدو كالوحو ان تاسي كود داري ان اساقا انسي قار اهي لوبر تلمان ميثان بلسي اجيد كا او اها الرمال اللي حريرة امنيقا دورشا دخرنكا افاينكا يا حسي ان امنيقا براوي او سوغن يهي اسلامر كاسينا مشرحين تتاقا يكالي يهلو ilaalo gaaraysa 4 ama 5 nin sida uu hadalka u dhigay dhamaan musharaxiinta ayuu ugu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida amniga maadaama lagu jiro doorasho xoogan iyaguna ay mas'uul ka yihiin nabadgelyada guud ee doorashada qaranka hadalkani ayaa ku soo aadaya ayadoo shalay garoonka aadan cadel lagu celiyay gudoomiye ku xigeenkii koobaad master muudey oo ku sii socday magaalada Baraawe ee deegaan doorashadiisu tahay si uu mar kale ugu tartamo kursiga uu ku fadhiyo oo ay sumadiisa tahay 145 si kastaba Cabdiweli Sheikh Ibrahim Muudey oo dhacdadaani kadib shir jaraa'id u qabtay wariyasha ayaa eedeen xoogan u jeediyay Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin ka tirsan dawladda wuxuuna sheegay in la boobayo kursigiisa isaga oo shaaciyay in loo rabo qof gaar ah Master Muudey ayaa hanjabaad xoogan u jeediyay dhowaane farmaajo iyo dilaaga qosla faad yaasin xaaji daahir waxa uuna yiri arintani marnaba kama harayo isla markaasina qof kasta oo ka dambeeya waan ogahay ayuu yiri mana ka harayo nin la cabsiiyo oo loo goodiyana maahi ayuu yiri dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka